السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتوا ناكسن داودي الكون السلوات وامر كله يبرتين يوتيوب كي بنتلان تايمز ومركز كوفان قينا دعوين كي قدم بيه قدها الصومالية حنو يقدر نهدى الله ودر عليك هذا كل ان كده مريم مدحونها الصومالية محمد عبد الله فرماجو مدحونها كينيا وهرو كينياتا يم مدحونها دلك مصر عبد الفتاح السيسي كوساب سنة حالة بضة الصومالية يكينيا وهذا الكودا أرنتك وتشان وعن كل يقدرنا على مسار كم دحونها جبل لنا نحن محمد سلاح مذوب يسقون حقيقة قدم بيه لبعض قضايا يا وحيابها كل دونا والفلنقين دون أي حالة دي قدم بيه السياسة ده مجال ده موضوع شو عاصمة الصومالية أيام يقدرنا يدير جربه ومركله يكون كان تاودي يلا حنسوق حشمة يقدرنا كعج عصينا كار مقال كان إن الله سوى لك تسحب هذا بيش كنا تركمتيد جنرال كان يوتيوب كلنا هاي بنتلان تايمز سدا سكرنا أردت هذا إيه لايك تنا هذا المامن مدحونا الصومالية محمد عبد الله فرماجو إيوه مدحونا هذا الكية وهرو كيات ولا بد دلو كده هي خلاف دير ولا حريرة حق مورن كبضة إلا بد دلي ليهين أي أقول ضمنكم كل ما مقال هذا نيويورك إيه حرمتها جمعية دقرما كده حيزة كلن كواح جرودين كها قدوميها مدوقة أفريقيا حل يعني مرتضى هاي أهنا مدحونها دل كاسي مصر عبد الفتاح السيسي لبدا دنا waxay ka wada hadleen xaaladaha kala duwan oo ka mid ah arrimaha siyaasadeed ee labada dal ka dhaxay xiriirka ayaa la soo qaaday waxana labada dal muddo dheer ay kulanka saddex geesood ka looga wada xajoonayay sida xal rasmi ah looga gaari lahaa xal caqabadaha waaweyn ee xiriirka labada dal ka dhaxay Soomaaliya iyo Kenya waxay isku hayaan suudimaha dhanka badda Kenya waxay sheeganeysa qayb ka mid ah badda Soomaaliyeed in ayadu leedahay taas waa mid dad badan oo Soomaaliyeed aad ay ugu carodeen markii doonista Kenya ay sheegtay inuu yahay qayb ka mid ah badda Soomaaliya dalkeeda taas oo ahayd arrimaha waaweyn ee dadka Soomaaliyeed ay aad ka ugu carodeen Kenya waxyaabaha kale ay sheeganeysa waxa ka mid ah in badda sida ay doonayso marka loo dhigo qayb ka mid ah dhulka Soomaalida ay doonayso inay yeelato arintaas oo ka mid ah waxyaabaha waaweyn ee labada dal isku mari lahaayeen sanadkii 2019 wixii ka dambeeyay muranka ayaa taagnaa markii wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga ah Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame dawladdu waa Sheikh Sharif Sheikh Ahmed madaxweynaha ka ay saxiixeen heshiis safgarad oo labada dal dhexmaray si looga wada hadlo arrimaha suhdimaha dhanka badda ah oo hore labada dal ay isugu raacsaneen sida lagu sheegay qaraar kala duwan oo la baxay maxkamadda caalamiga ah ayaa doonaysay in la mideeyo bishan 9-keedii kiiska badda ee Soomaaliya hase yeeshee codsi Kenya ka tagay awgeed waxa laba bilood dib loo dhigay ilaa iyo bisha November 4-teeda khilaafka Soomaaliya Kenya u dhaxeeya wuxuu ahaa mid soo tareeyay marka dambeysa kaasoo gaaray halkii ugu hooseeyay ee xirka diblomaasiyad ee labada dal in safaaradaha la kala qaato arintaas oo ahayd mid dadku siyaabo kala duwan ay uga hadleen kulanka cusub ee dhexmaray Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Cabdi Fitaax Xasiisiga dalka Masarba waxaa laga wada hadlay oo arrimaha ku jirtay badda sida lagu sheegay warka soo baxay madaxtooyada Soomaaliyana waxaa lagu yiri kiiska badda waxaa la isku afgartay in labada dal sidiisa ahaado oo maxkamaddu ay go'aamiso arintaas waa mid ka mid ah arrimaha sida weyn baraha bulshada ee Soomaalida loogu falanqeeyay dad badan oo Soomaaliyeed ayaana rumaysan in oo shaki geliyay kulankan dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo waliba sidoo kale madaxdan kala duwan inuu yahay mid ku jaanguwan ama la xiriira arrimaha badda waana walwal weyn oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka muujiyeen qadiyada Kenya iyo u dhaxaysa Soomaaliya sida ay u baahiyeen warbaahinta dawladda iyo gaar ahaan tan madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in wada hadalka looga wada hadlay afar qodob oo ka mid yihiin in dacwada badda ee arinta lagu daayo maxkamadda caalamiga ah ee adduunka ay horta la wixii go'aan ay ka gaartay labada dalna ay waafaqaan in la sameeyo guddi isku dhafa oo labada dal xiriirkooda ka shaqeeya in xiriirkana dib loogu celiyo halkii uu ahaa Febraayo 2019kii oo ahayd xilligii labada dal khilaafkooda la sheegay inuu si rasmi ah u soo bilowday xilligaasina waxay ahayd ka hor intii aysan kulmin Farmaajo Uhuru Kenyatta iyo Abiy Ahmed oo aysan ku kulmin magaalada Nairobi ee dalka Kenya dad badan oo Soomaaliyeed ma farxad gelin kulanka dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo waliba sidoo kale Uhuru Kenyatta haddana dadka sidoo falanqeeyay ayaa rumaysan in dawladda Soomaaliya hadda talaabadan ay u sameysay bacdama arrimo ay ka haystaan xagga Jubaland inay arrintu tahay mid taala xariirta oo ay doonayso in cadaadiska Jubaland ay ku hayso doorashadeedii iyo sida Kenya ay u faragelisayba ay Kenya hadda ka soo dhawaato oo xiriirka labada dal dib loo soo celiyo sida dawladda federaalka ee Soomaaliya ay wada hadal arrintaas uga gasho arrintaas dad badan oo Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga fasiray warbaahinta Kenyana waxa aad u dhahay loogu hayaa waxa ay dawladda Kenya sheegi doonto xilli dawladda Soomaaliya ay sheegtay in
maxkamadda caalamiga kaliya lagu kala baxayo oo arrintu ay sidaa tahay. Cabdifatax Al-Sisina waxaa la arkay isagoo dhoola cadeynaya oo labada madaxweyne labadiisa gacmood isugu keenay oo isdul saaraya. Waxa uu kaloo codsanayaa inta Ismaaciil in lagu sameeyo arrintaasoo ahayd ama farxad la muujiyo waxyaabaha kala duwan ee kulanka ka dhex muuqday. وهجاك أهم هكلا دوان أرتا كسو كردنا وحد كد قاس عن كرتان برتا عنو إنترنت كلن هاي ابنتلنتيمز.com بريتو ومالنت على مسار كلوم دي مدحون حجوب الله محمد إسلام ودبلا دورتي لبيا لبعدين كي أغسطس ودورتين برلمان وصاحب لين قدو يسقو مجابة أو معارض في ديدين بيش عالم كنا حلقة كسو صارتي ورمرتيا ده كشك تلو بهن يعني برلمان كشرع الله وافتشي قديس arrimaha waaweyn ee ilaa iyo hadda ee taagan waxay ahayd in madaxdi hore ee federaalka ku Puntland iyo waliba sidoo kale cid ka soo caleey masar ka tagaysay ee deegaanada Soomaalidaba ay mamnuucday dawladda federaalka ee Soomaali. Laanta socdaalka ama hawada ee Soomaaliya waxay sheegtay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in la joojiyo duulimaadyadii 2023 tagilaha Kismaayo balse la soo saaray oo kaliya ee qaraar ee cadeynaya ama tilmaamaya in diyaarad kasta oo Kismaayo socota 24 saac ka hor ay tahay inay soo diiwaangeliso. Xiriir kala duwan oo aan la sameeyay dhinacyada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay si rasmi ah u xaqiijiyeen inuu jiray go'aankii ka soo baxay dowladda saadaasha hawada ee ahaa in diyaaradaha la joojiyo. Hase yeeshee dowladdu ay tallaabadan dib u qaaday kadib markii ay ogaatay in dib ayana loo sii dhigayo ee caleemasaarkii Axmed Madow. arrimahaasi waxay ahaayeen kuwa caqabado waaweyn ee ka dhashay xagga siyaasadda ah. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay la kulmaysay hadalhayn badan oo arrinta ku wajahan, gaar ahaan qaar ka mid ah mucaaradka dowladda ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa aad arrinta uga hadlay. Puntland ayaana war saxaafadeed ka soo saartay, waxaana dhammaantood ay u muuqanaysay inay tahay arrin la xiriirta tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya. ma jirto cid ilaa hadda Kismaayo tagtay oo ka socota siyaasiyiinta Soomaaliya, hadday ahaan lahayn madaxdii hore iyo hadday ahaan lahayn kuwa dowlad goboleedyadaba. dad badan ayaana rumaysan in arrintan iyo waxyaabihii ugu dambeeyay soo tarayeyba ay ka dhigan yihiin inay yihiin kulaysyo siyaasadeed oo xoog badan oo ay wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya. arrinta ee aadka muhiimka waxay tahay madaxdii hore ee Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Sharif Sheekh Axmed waxay Muqdisho ka wadaan kulamo siyaasadeed oo ay kaga hadlayaan xaaladda dalka oo ay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan waxyaabaha kala duwan ee hadda ka socda gudaha Soomaaliya. waxaana dadaalada xoogga badan ay wadaan qayb ka sidii ay dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis u saari lahaayeen waqtiga doorashooyinka. arrimaha Jubbaland marka la eego waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal gelinayso sidii ay arrintan go'aan uga gaari lahayd oo cid iyadu taageersan tahay oo keliya ay uga soo bixi lahayd jubbooyinka. dagaalka Axmed Madow haddii dowladdu ay ku guuldaraysatana, dabcan hore baynu uga hadalnay waxyaabaha kala duwan ee ka dhalan kara tallaabada go'aanka ee diyaaradaha falaasax ka hor inay soo diiwaangeliyaan lagu amray. dad badan ayaa dhaliilay oo u arka inay tahay mid dowladdu ay arrimo siyaasadeed ka leedahay. hase yeeshee madaxa hay'adda saadaasha hawada ee Soomaaliya Axmed Macalin oo ka hadlaya dalka Canada oo kaga qayb galayo shir caalami oo arrimaha socdaalka looga hadlayo wuxuu sheegay in arrintan ay u qaateen si loo ilaaliyo ammaanka iyo badqabka diyaaradaha, maadaama ay jirto buu yiri in ay hadda Soomaaliya iyadu hawadeeda maamusho oo wax kasta ay ka dhici karaan xilligay doonaan ay xiri karaan generalka ay doonaan markay doonaan ay furi karaan, isagoo taa ula jeeday inay tahay badqabka diyaarad kasta inay ka shaqeynayaan. dhacdooyinka isbedelaya ee siyaasadda gudaha ee Soomaaliya waxaa muuqata in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay adeegsanayso tallaabo kasta oo ay arrintada siyaasadeed ku meelmarin karto oo ah inay meelmar ka dhigto qadiyadeeda siyaasadeed. baarlamaanka xubno kastan oo shalay shir jaraad ku qabtay magaalada Muqdisho waxay sheegeen oo ugu baaqay labada gole inay la xisaabtamaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. sidaasoo kale wadahadal xagga telefoonka ayaa la sheegay dhex maray Sheekh Sharif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Sayid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Xaasil Axmedoobe oo ay ka wada hadleen arrimaha ku wajahan waxa taagan iyo sidii xal rasmi ah uga gaari lahaayeen. waxaana warar kala duwan oo aanu helnay ama xoga ay sheegayaan in dhinacyadu ay ku heshiiyeen in bacd caleemasaar kadib ay ka yeeshaan kulan gaara, inta haddii caqabaduhu ay sii socdaanna ay tahay inay qabtaan shir weyn oo dhinacyo badan ay ka qayb gelayaan, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya laga doonayo inay qabato doorashada waqtigeeda. arrintaas ayaa ah midda walwalka weyn leh oo dad badan Soomaaliyeedna ay aad indhaha ugu hayaan dowladda federaalka Soomaaliya in waqtigeedu marka uu dhammaado muddada jiritaanka hay'adaha dowladda ay muddo dheeraada sii dalbadaan.
daawadoodku mahadsantahay daawashada muuqaalkan iyo waqtiga aad u hurtay baan kaaga mahadcelinaynaa waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan la sii wadaagta asxaabtaada sidaasoo kale aad nagu soo daahada nagu soo biirtay aad rukumatid jarnaalkeenna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Oh, my God.